dadka daga gobolada ACC ayaa tan iyo markii ay ka soo horjeesteen maamulka Soomaaliland waxay u dhaqaaqeen sidii maamulka madax banaan Soomaaliland ay u dhisan lahaayeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa casuumaad u fidiyay madaxweynaha Khatoum Cabdul Qadir Firdiye waa markii ugu horeysay uu socdaal ku tagay caasimadda Muqdisho ama ku imaanayo kadib martiqaad uu ka helay dawladda Soomaaliya isagoo la filayo inuu kulamo kala duwan la qaato madaxda dawladda. Dawladda federaalka Soomaaliya ayaa hore baaqyo kala duwan ugu dirtay dagaalka dhaxmaray dadka deegaanka iyo ciidamada Soomaaliland. Ku dhawaad sanad waxaa la saacano ku dirirayay dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliland dagaalkaas oo dhaliyay khasaare kala duwan, waxaana baaqyo kala duwan ka soo saaray dagaalkan hay'adaha caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. La saacano bilihii u dambeeyay waxaa laga soo warinay xaaladda ganaanshiya. Wiilkaygiyo, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ile, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig.